kadibna aad laarabto hadda ka hor aabo wuxuu i yiri gurigan isaga tag baaruuna waxay i tiri khamriga iska daa adiguna hadda waxaad i leedahay hooyo guriga isaga tag balse maalin waxaa dhici doonto dadkoo dhan ee anigay wada dhahaan dunidan isaga tag daru la-aan roob ma yimaado dabeel la-aanna xaanshi ma duusho shibaana fal uusan hurin kuma dhaqaaqo geesina waxaan oo qaan baddoo kacsan ninka malaya